عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن او وناكسان داوديال ميلكستو نغدا ونيسان كسر وادا برامشك بندقا وصاعدهان وكلاعات كلا سعوتان كلسان تيفي حلون تيسان بقالة دا لندن برامشك وان آلاب وقهاد لنا ارمها صوماليا يكوا عالمك ايان مانتا وقهاد دورنا ارمها صوماليا قارهان وحان ايق دورنا ارمها لحريرة لنعا امنيقا ايوليبا لنعا حسلوني دا السياسة ديد دالكو حلقان كجرتا waxyaabaha aan sida aadka u falanqayn doono waxa ka mid noqon doona qaraaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo waxyaabaha xilligan laga baro karo iyo sidoo kale waxyaabahan eeg doona waxa ka mid noqon doona madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo booqasho ugu tagay dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay qaraaxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya hadaba socdaalkaasi madaxweynuhu maxuu ka sheegay maxaa laga fili karaa maxaasa loo qabtay dadkii dhibaatadu ay gaartay barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa waxyaabaha kale aan eegi doonaa waxa ka mid noqon doona mar kale waxa dib u soo cusboonaada khilaafkii u dhaxeeyay madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya arintaas iyo waxa ay salka ku hayso gaar ahaan waxaan eegi doonaa khilaafka cusub ee mar kale soo kala dhexgalay maamulka Galmudug State iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weliba dhinaca Galmudug eeda kulul ay u jeedisay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falqayn doonaa maanta barnaamijkeena. qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqayn doonaa waxaana barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka uga qayb qaadan doona iyo Cabdul Qadir Bahdoon oo uga studiyaha igula sugan waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idin soo gudbiyo qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaankii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa hore waxay uga hadleen qaraaxyada ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya bal markii ugu horeysay markii qaraaxyadu ay dhaceen iyo warbixinadii ugu horeeyay ee ka soo baxay iyo xildhibaanadaas hore iyo ganacsatada qaar ka mid ah qaabkii ugu hadleen ayaa jeclaa marka hore inaad isoo gudbiyo ka bacdina barnaamijka ayaa sii falaqayn doona markii laga kaaftoomay dadkii aqoonta lahaa waayo aragga lahaa dalkan wax ka qaban lahaa amnigiisa wax ka qaban lahaa horumartiisa sug lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa albaabada markii laga xirtay taas waxay sababtay dad dhalinyar oo junioris ah oo aan shaqo aqoon u lahayn oo qaar wariyaal yihiin oo aan aqoon sirdoon lahayn dalkii ayana in gacanta loo gashay waa ayaan darre aad u weyn dalku miyuusan lahayn wasiir amni taliyaal ciidan miyaan dalku lahayn baaqan waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya laba maanta u gudan madaxweynaha labada madaxweynaha u gudban waxa weeye inuu dhammaan wasiirada hay'adaha amniga cidda ku soo xilka ka xayoobiyo xabsina u diro hadduusan taas samaynayn oo weli uu taagan yahay naasnuujis iyo saaxiibtinimo madaxweynuhu dalka waa ku fashilmay hays casilo laba sano dambe 8,000 oo qof ama 4,000 oo qof dhimasho dambe looma dulqaadan karo dalkiisa inuu u burburo in looma dulqaadan karo madaxweynaha marka waxaa laga rabaa labada qodob inuu yeesho inuu isagu iscasilo oo yidhaahdo soomaali baan wax ka wadi waayay laba sano dhibaato igu filan iyo in uu sameeyo hay-adaha amniga tillaabo ka qaado xabsi loo diyaariyo maxkamad la geeyo maxaa yeelay shacabka halkaa maalinta ku dhimaad u jeedaan waxa halkaa hanti ku baabaaday waxa shacab soomaaliyeed meeshaa ku dhintay waad ogtihiin maalin kasta lagama bixi karo waxay ka hadlaan oo keliya dhaqaal aanu kobcin wadamo darisaano maaragtay Ethiopia iyo Kenya badi nagu haysta Ethiopia aanu la gelaynaa maaragtay waa hadal la gelaynaayo maaragtay isdhexgal sameynaynaa
او دكاديه سينينا دلكي ساس وبابا لبكاسا تاغل وان كويني ما شاء الله وحي دبلا وكوكا سارني العاب بدن ايا نوغا باباضي بديعه ويران هذه بقول كن او دولار اه ايا نوغا تشرتي مركا ايضو مغرب كي الحين ايضو في عن وحركة هالسنين هذه واحد أنمت أيوة بربرسان أو ماشي ووجد دين بعدين كنا مال حوالي يالين من وما إك أنا وحمان نور مادة من لكن هنتدي أنا وبربرتي يريد دي جناح سجاهات أيه هو بعض بعضه لكن وحمان نور مادة من ضد نور مادة من النجا وعن مركز waatay daawadayaal intaasii hadii aan ku dhaafno in dadkaasi ka hadlayo xilimaan hore iyo waliba qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya arrimaha la xiriira dhibaatooyinka ka dhacay meesha iyo inta baaxadu ay la egtahay in barnaamijka falqaynta sadii aan u gudubno waxaan jeclahay injineer Cabdiqaadir Bahdoon inaan marka hore soo dhaweeyo ka bacdi danjira caalam falqayntiisa waa u sii gudbi doona in soo dhow injineer marka hore Carlson TV waatay wa kaaga mahad celinayna sidoo kale waqtigaaga bal hadii aan ku hormarno xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo xilligan meesha ay marayso maxaa kaaga baxay wallahi runtii anigu waxay la tahay horta amniga markii laga hadlayo dadka waxay eedeeyaan maartii dowladda laakiin anigu fikradaas mid ka duwan ayaan qabaa waxaan qabaa in amniga weynaha laftigiisa uu aado ku leeyahay dowladda keligeed wax ma qaban karto wax international markii laga hadlayo anuu hadda waddanka ingiriiskan joogaa dadweynaha ayaa la shaqeeya dowladda dowladda hadii dadweynaha la shaqeynayn wax ma qaban karto marka waxaan qabaa aniga in maaragtay amniga aan lagu eedeyn markasta dadku waxay ku eedeeyaan dowladda inay fashilantay dowladda inay saan tahay inay amniga wasaaradda amniga wasaaradda amniga runtii waa wiilasheenni waaye way u horeen waddanka naftoodii way difaacaan 4 saac ay ku dhintaan qof uga hadlaa ma jiro taas waana taasna loo sheegaa maartu waxa ay qabteen waata waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo danjire maxamed caalin oo qadka escape-ka si toos ah ugu jira asoo ku sugan waddanka finland danjire caalin soo dhawo marka hore asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu adigii iyo saaxiibkaaga ama saaxiibkaaga iyo dhammaan farsameyaqaanka iyo shaqaalaha tv-ga kalsoni barnaamijka fadhiga waa tahay aad ayaan kaaga mahadcelinayaa caalin waqtigaaga haddii aan ka hormarno dhinaca amniga iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyo saameynta bulshada ay ku reebeen marka hore inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun dadkii masaakiinta ahaa ee shacabka soomaaliyeed hawlahooda adduunye ku jiray qof shaqo ku socday qof jiifay qof mataqaana shaqaysanayay ama meel fadhiyay marka hawlaha amniga adduunyada aan ku noolnahay amni xumadu way jirtaa oo dadka amniga u qaabilsan waxay ku leeyihin amni xumada waxaa keeni karta shaqo la-aanta dhaqaale xumada colaadaha waxaa keeni kara musuqmaasuqa waxaa keeni kara marka amni xumadu waxay ka dhacdaa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa amni xumada oo waxyaalo waddanta hadda aad joogtid iyo studio aad joogta laga yaaba galabta in tareemada ama sabuuyada london inay baraaya ka dhacdo ilaahay kuma keeno marka amniga cilmi baa loo bartaa cilmiga amniga loo bartaa waxaa kamid ah amniga hadday keentay shaqo la-aan in shaqo la raadiyo hadday keentay in mataqaana uu amniga ay kooxi diidan tahay in kooxda wada hadal lagu dayo hadday kooxu tahay koox burcad ah oo dhibaataysan marka hadda xaaladda soomaaliya marka su-aasha hadii ugu soo noqdo ilaa iyo 2017-kii markii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waddanka uu qabsaday dhibaatada hadda dhacday waxay dhibaatooyinka la uga duwan tahay shacabkii iyo suuqyadii baa taarget laga dhigtay waagii hore waxa la weerar jiray hoteello iyo shaqsiyaad gaara hadda waxa weeye shacabka la saameynaya marka dhibka jira waxa weeye marka meesha wax ka dhacaan meesha waa la iska xiranayaa madaxdii ma imanayso isla markii haddii markii prime minister isla habeenkii iman lahaa ama duqa magaaladu iman lahaa ama mataqaana ciidamo diyaar ah oo amniga loogu talagalay oo professional ah oo dabka dadamiska iman lahaa ilaa baabuur dadamisa ma iman oo guryo iska gudanayeen marka waxaad meesha moodaa in madaxda waddanka joogta aanay wax aqoon ah aanay waxba uga diyaarsanayn in dadka dhibanaya in dadkoodii in abdulxumad iyagu keeneen inay mas-uuliyadda iyagu raalli ahaadaan inay iyagu mas-uuliyadda qaadayaan
واتهي ان عالن هذا وما سنتهي ان هذه هلكسا كسي ودوت marka nadka nadka ay waxmaad marka waxaan ka wadaa mas'uuliyadda dhacdayga qaaday madaxda dalka qaaday maxaa dhacay markii amni xumada ilaa October 14keeda dhacday ilaa hadda wixii dhacay dadna looma soo qaban dadkii dhibaateysnaana wax la siiyay ma jirto oo ahad balaqaad madaxweynaha in ma taqaan la dayactirayo guriyaha dumay in dad magla siin doono in dad ma taqaana ilaa wixii dhan wax kama jiraan markaa barnaamijkii dowladdu uu ku qaatay dowladdu uu ku soo gaabay maxamed cabdi cali faraaj wax kama hirgelin markaa dhibkaasaa jira waa tahay injineere eedahaas markaad fiirisid iyo xaaladda hadda dalka uu marayo iyo marxalada lagu jiro ma isleedahay dowladdu wax ay ka gaabisay in ay wax ka qabato wax badan oo awooddeeda ahayd inay wax ka qabato marka iyada marka laga soo tago waxaysan awooddeeda ahayn horta mid hore tan dib ugu noqdo waan salaamayaa professor caalin midda kale waa ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay oo walaalaheen iyo dadkii ehelada ku dhintay qaraxyadii ugu dambeeyey haddii aan u gudbo su-aasha oo hadda engineer oo ka hadlay professorka oo arrimaha uu ka hadlay ani dowladda lama qabo fikraddaas dowladda horteedaba waxa waaye waa shacabka waay shacabka haddii maaragtay dowladda ay gacmahaas qabsadaan oo dowladda ay la shaqeeyaan oo waxaas looga wada hortago oo lasoo sheego wixii qaraxa meesha ka dhacayo dowladda u fudaa lahayd ayagoo meeshooda fadhiya waxay la qaba lahay problemka waxa waaye dadweynaha laftooda lugay ku leeyihiin dadweynaha waa aamusayaan maxay ka dhibaatada ku leeyin dadweynuhu lugtay ku leeyin waxa waaye ninkii shabaabkaayo gurigiisa jiifuus sheegayn ninkii jidka maraayo oo ujeedo shabaab inuu dadka leynaayo oo qarax moodo sheegayn lugta waxbay ku leeyihin dadweynaha halleydi laakiin dadweynaha ay wada saftaan oo dowladooda garab siiyaan internationally hadda aan waddanka aan joogno oo kale ani ingiriiska haddooda aan joogno kulli dadweynaha informationka keena haddii wax yar dhacaan booliis kama warqaba hataa dadkaas soo waco waxay dhahaan meeshaa balaaya ka taagan ayagii markaasi imaadaan oo ay qaabilaan marka ani waxaa qabaa in dowladda aan dowladd yar dowladdeena weli xooggeeda boqolkii bool maaha madaxweynahanana intii ra-iisul wasaarahana intii dadaal samayn kara laakiin eedaynta ah in madaxdii dowladda dhibaatadii marka ay dhacdo sidii loo baahnaa inaysan shacabka ugu gurmanin isbitaaladii oo shacabka ay ku dhimanayaan oo ku dhibaatoobayaan gurmadkii loo baahnaa aysan helin laga yaabo isbitaalada qaarkood qarashaad aada u badan inay ku baxayaan qarashaadkaasi dowladdii aysan gacan ka geysanaynin oo qarashka uu ku baxayo qofkii qofka uu ka dhibaatoobo oo keli ah cashuurtii laga qaaday dadkii aan loogu adeegayn marka eedahaas noocaas oo kale ah ee dowladda loo jeedinayma waxaa leedahay ma qabato dowladda maya dowladda wa horta wixii dhaliila oo markaas qabaanna waa loo sheegi karaa dowladda waa la dhihi karaa waxaas hala saxo laakiin midda aan ka hadlayo dowladda wixii oo maaragtay gurmadka markii laga hadlayo kale way la gurmadaan dadka maalinkii ugu dambeeyay qarax waa 14 October dhiciyey madaxweynaha soomaaliya dhiiggiisu shuba hataa meeshuu tegey dowladdii wada tagtay oo guddoomiyaha gobolkaa tegey dowladda lama dhihi karo waa ka maqreed waa qatar waa kii ugu weynaa kasoo qaatay tusaalekan ugu dambeeya hadda kan ugu dambeeyena qaabkii dowladda udhaqantay ula dhaqantay shacabkasidoo kalekana sidaqaadan karaa maya kan sideeda laftigeedana dowladda way dadaashay nimankaa laftigooda niman waxa waaye maxnada waay waa taqaanaa dhibaatada waxay waa dadweynihii dhex galeen dowladda marka dadweynihii may leenaysaa waa inay dowladda jaana siisaa haddii kale dhibaato culus waa tahay caalin dhibaatooyinka marka laga eego qaabka madaxda dowladda iyo hadda ay wax uga qabteen arrintan lagu wajahay maxaa kaaga baxay marka hore waxaa iga baxay marka aad fiir adduunyada ma og tahay waa in tusaalooyina soo qaata hadda afghanistan waxyaala badan isaga mid baan nahay qaraxyadan heedaha dowladda la weeranayo dilayo gaar ahaan saraakiisha booliiska oo la dilayo waxaan kaloo arrimaan isaga mid nahay waddanka ciraaq oo iga dhibaato noocaas ay ka jirto oo ah in madaxda la dilo in mataqaanaa waxaad moodaa ujeedada mataqaanaa ama dadkana daawanaya ama dadka barnaamijka ku xiran ama dhacdooyinka hadda dhacay dhacdooyinka hadda dhacay iyo kuwii ka horreeyey waxaa loo baahanya kow inay dowladdu hesho qalab lagu shaqeeyo markuu qaraxyadu dhacaan dowladdu lacag baa soo gasha kaal baa soo gasha waxay arkaysa dhowr saacadood waxbaa iska ololayay olol dabkiyaa socday kow waa in la helaa qalab wax lagu damiyo laba waa in la hela ciidankan laleeyahay ciidankii maleeshiyadii ayaa imanaya kii maraykankaa imanaya amni soomba imas ciidankan iska soo wada imanayana maaha waa in la helaa ciidan gaar ah oo mata qarax dhaco dowladdu
leedahay ciidankii mareykanka arag ciidan mareykanka oo lacagsi maxaa naga galay waddanka lacagaa soo gasha waddanka dhaqaalaa soo gala intaa ciidamaa la tababaraya kow waa in la helaa ciidan ilaahu may ahaadaan 200 ogi 300 ogi 400 waxay badbaadinayaan waa caruurtoodii oo u tababaran arrimaha qaraxyada haddii meel la weeraro sidii qaabkii loo saddex inta aanay qaraxyada dhicin dadka in la baro idaacadaha laga baro wacyigelin ah qaabka hadduu qarax dhaco ay ula dhaqmi lahaayeen ma qofku meeshiisu ku ekaanayaa qofku markiiba mataqaanaa maqasab baa inuu telefoon wato qofku ma meel buu wacayaa qofku ma gurigiisa hadduu kasoo baxo buu kasoo qaadanayaa gargaarka degdega ah oo ah sida maxuu ahaa bahalada mataqaa dhiigga la isaga xiro dowladdu waa inay u diyaar garowdaa marka hore dadkeedii inay dhinaca amni iyo dhinac xirfad iyo dhinac aqooneed marka waxa weeye hadda waxa ugu badan ee dowladdu qabatay waxa weye waa nadaafadda hadda ilaa 3 cisho waa la nadaafinayaa meesha waa lagu soo noqonayaa dadkii waxay allah naxariisto 3 ama 4 waxa oo ah in dadkii lasoo qabto ama dembigii la baaro oo baabuurka noociisa la ogaado in waddada maka almukarama ay hesho istaraatiiji cusubeed oo amni oo ah hadda 2 cishay xirin maka almukarama dadku waddooyinkan ay marayeen marka waa in nafsi mararka qaarkood waa in mataqaana marka xogta la helo in qaraxyo jiraan waa in maka almukarama la xiraa oo intaas la baabuurta soo gelisa la baaraa marka waxaan aaminsanahay anugu wacyigelintii waa laga leexday dhaqaali wadanka soo gelayay mataqaana qalabkii qaraxyada lama soo gadan dadkii soomaaliyeed lama tusin in mataqaana dowladdooda ay u taagan tahay qaraxan inay ka wacyigeliso ciidankii nabad sugidda ahaa ee intelligensiga ahaa ee la rabay inay xogta iyo xanta ka hortagaanna waa la baabiyey marka anu dhibaatooyinka soo dhaadhar ee ii muuqda waa tahay laakiin madaxweynihii meeshuu wuu tagay hadda ugu dambeyn oo dadkii wuu booqday laakiin marka laga eego booqashada madaxweynaha maxay ugu muhiim ugu tahay shacabka madaxweynuhu isaga ayaa doorkiisa siyaasadeed kusoo galay meesha madaxweynuhu madaxweynaha sharafta leh dhowr sano ka hor waxaan hadda aan ka hadlayno xasan sheekh buu ku eedeyn jiray kan baa dhacaya kan baa dhacaya kan baa dhacaya madaxweynu nasiib ilaahay kursigii wuu u qoray 4 sano mandeedu haystaa 2 sanaa ka tagtay madaxweynaha waxaa laga sugayay markaas inuu ka hadlo sidii xasan sheekh isla markasta wax dhacaan inuu tacsi diro madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu meesha soo booqdo inuu dadkii ganacsatada ahaa ee hoteelkadooda uu ka burburay uu mataqaana u tacsiyeeyo marka madaxweyne aha cabdullaahi farmaajo wax badan uu kaga duwan yahay madaxweynayaashiisa ka horreeyey waxaad moodaa inuu saxaafadda markay masiibooyinku dhacaan inuu waqti dheer aamusnaado arrintaasna ma garan karno maxagga la taliyaashiisa maxagga khubrada ayaa information fiican baan u haynba marka anugu saasan u arkaa madaxweynuhu 5 cisho kadib inuu meesha usaaka inuu cisbitaal madina ku kallaho waxay u tahay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo in mataqaana uu arrintaa kasoo gaabiyay waa tahay injineere caalin hadda sida uga hadlay arrintan oo kale markaad eegtid iyo gaabiska dowladda lagu eedaynayo iyo shacabkii in aysan loo diyaarin in ay yihiin dad ku nool magaalo colaadi ka jirto oo dowladda waxyaabihii looga baahnaa dhinacaas ay ka gaabisay makuu muuqataa adig aniga ima muuqato dowladda waa la eedaynayaa horta waa la eedayn karaa dowladda laakiin eedda aniga horena waa u sheegay kugu sheegay dowladda waxa waaye intii dadaalkeeda way samaysaa dowladda lagu sheegayo oo political ahaan markaan ka hadlayn dowladda lagu sheegayona waa shacabka waata dowladda shacabka maxay usoo gudbisay okay marka wixii information for example hadda tan ugu dambeysoo dhacdo kale operationka dhaco kale marka information la helo kale dadweynaha inay soo gudbiyaan waaye laftigooda hadday helaan information waa laga yaabaa dowladda iyada mas-uuliyadda saaran mas-uuliyadda ha saaraato inay keento qaabkii shacabka ay kula shaqeynahay inta dowladda ad waxaa ka hadlaysa halkaa xabo waxaa laga yaabaa dowladda waxay fijilisay 30 ka horreysay fijilisay marka hadday 30 fijilisay hal xabo ku khaldami karaa waa looga faa'idaysan karaa waa nimankaa muddi ka dagaalamayaan shabaabka meesha haddii marka shabaabkii information la-aan uu meesha kusoo galo oo dadka qabsado haddana dowladda waxaa lagu eedeynaa waxaa leeyin baa ka bixisiin oo 10 saac ku dagaashsiin meesha sababtoo dadweynaha meesha ka buuxa haddana waxay qabsadeen guryo shacab leeyasa idaacadda kala socota guryaha shacabka marka dowladdii iyo nimanka ciidanka commandoska ahay ma dadka shacabkii laayaan maya dowladda dadkooda u naxaysaa saasay horta ku gaartay wax waqtigooda ku dheeraaday inay daba dheeraadaan shabaabka dagaalka ugu dambeeyey marka anigu waxaan qabaa fikraddeeda madaxweynaha ayaan la eedeyn
وزاره الاذن كو هرب لما ايدي جيرين وافرو ها مر لا اركو اساسا لي جيرين مركه مدخوينه وحان قبا الوزاره وقت غود وقت بان ديدلين ما ديد كودن واحد لكن مانديتكم دوله اسمو هي تهي ان ان لو ايغين حدو واخ قبتي حدي اوسو واخ قبانين ليراها مانديتكم وانتاس ما هي انا وحان قبا دولته وا دولتين وا دولته ادي قف كام خيغو وطنك اسكله هذه مركه وحي الشعب هذا تهي هذا سياسه تهي هذا قوله كسته تهي وينا بريورتيز وتا عالين وحان جلا ان ويدي عالين ان kaalintii shacabka inay meesha ka maqantahay ma ku muuqataa aniga ima muuqato waxa ii muuqan marka hore xaqiiqda waxa ku kor adduunyada xaqiiqda ka xawayay shacabka magaalada muqdisho wuxuu u kala qaybsan yahay magaalada muqdisho waxa loo kala qaybiyaa sida magaalooyinka adduunka oo dhanba ama magaalada galbeed iyo bari ama waxa loo kala qaybinaya waqooyi iyo muxuu ahaa galbeed ama koonfur iyo bari magaalada muqdisho inta dawladdu hadda ay activity-geed oo ay ka jirto waxa weeye waa magaalada xaafada leh Cabdicasiis xaafada leh Border xaafada leh Shangani xaafada leh yiraahdo Xamar Weyne Xamar Chachab qayb ka tirsan Madiina howl wadaag Hodam ayay magaalada inta ugu badan hadda activity-ga dawladdu ay ka jirtaa dadka shacabka maxamed wadooyinkii aad looga xiraa xamar waxa ku badan maxamed wada xiridii makaan lama yaqaano maamul xuma loo xiray ma madax caalamka imanaysa wadada aad baa loo xiraa sidii wadooyinka xaafadahaas mara ee muhiimka ama dekedaha ag u dhow ama eraboodada u dhow ama aqalka madaxtooyada u dhow ama meelaha muhiimka u dhow marka dadka shacabka ee muqdisho kow kursoorin lama siin iyaga in wadooyinkoodii xor ku maraan oo dadkii la soo dhaweysto oo dadkii guryihii iyo hoteelada ay agbari karaan maadaama ay dawladdu ay tiri waxaan lacag badan ku bixinaa hay'adda NISA budgetka dawladda Soomaaliya ay qaadato hay'adda ugu lacagta badan ee qarashka ugu badan la siiyaa waa xafiiska madaxweynaha xafiiska prime minister iyo hay'adda NISA waa lacagta ugu badan ee qaadata wixii ka soo haray waxay ku baxdaa wasaaradda gaashaandhigga marka qaraxan dhacay laba diidana oo adduunyada qarax uu dhacaa oo dowlad waaweyn baa la weerara waxa la diidan yahay in qaraxii dadkii soo abaabulo la helo in ganacsatadii mataqaanaa waddanka joogtay laga wacyigeliyo inay mataqaanaa arrimahan ay derbiyadan ay wadooyinkan xirayaan oo riskiga ah iyo ganacsatadan beenta ee meelaha qaraxdu ka dhacay suuqyada ka samaysanaysa marka shacabkii haddaan waxa loo sheegay wadooyinka la xirayo meeshay riskigana aan laga kicin hadda meesha qaraxu ka dhacay dad badan baa si shaci darro ah suuqyo uga samaystay dadka meesha laga kiciyay maxaa dhacay waxay khatar ku yihiin amniga waddanka qofkii waddada soo galay ama makhaayad qaad ka furtay ama kioska ka furtay ama oo aan u sharciyeysneyn marka dadweynaha waxaan eedeyn karaa aniga markay dawladdu la timaado sidnaankii awooddii dowladnimo oo ah inaanu qofna meel banaan dhisan karin inaanu qofna waddo baabuur mari karin aanu dhisan karin markaasaa shacabka la oran kara shacabka dowladda ma rabaan haddii markaa shacabkii laadush looga qaadanayo inay wadooyinkii dhistaan inay meel kasta ay soo degaan in wadooyinkii laga xiro in lay halka ma iman kartiin meeshii laga xiray 10 jeerna ay qaraxyadii soo ka dhacayaan marka qaraxyadan dad dowladda ka mid ah ayaa laadush ka qaata Al-Shabaab waxa lagu leeyahay gaarigaas hadda meesha ku qarxay wuu soo galay anuu gaarigu waxay yiraahdeen calaa ma aqaano baabuurtan ay yiraahdeen hadda Soomaaliya ma gaari isku rog u ahaa ma Land Cruiser buu ahaa ninka darawalka wuxuu iska dhigay nin aan baabuurta aqoon marba xaggaas uu cararaa marna xaggaas uu cararaa markuu hoteelkii agtiisa ahaa ayuu intuu ka dig u cararay dadkii markaas ay kusoo baraarugeen inuu gaari qaraxsi wadaag u yahay waxaa kaloo hadda xamar ka dhacda haddii gaari baasto lagu soo raro dadku way ka kala cararayaan haddii gaari bur lagu soo raro waa laga kala cararay dadku oo dhan waxay ku jira mataqaana cabsi baa ku jirta marka shacabku waxa la eedeyn karaa markay gobolka Banaadir gaar ahaan gobolka Banaadir markuu dadka u kala qaybiyo meelaha la baabuurtu mari karaan oo markasta iska furan iyo meelaha madaxda u gaarka oo ama aqalka madaxweynaha haddii subax kasta wadooyinkii la xiro oo subax kasta dadkii la ciqaabo oo iskuul la tagi waayo dadkii waxay caadi u arkaan markaa dadka xabar waxay caadi u arkaan dowladda oo qaabkee ugu arki karaan dowladdii in ay dhibaatada noocaas u geysanayso oo cadow ay ku noqoto bishiin waxaa laga yaabaa in 20 wadooyinka la xiro wadooyinka marka dadkii wareysta waxay leeyihiin dad wadooyinka wadooyin aan madaxtooyada u dhaweyn oo mataqaana ama xagga iyo maraa iyo madiina
أما حق يعني حمر شنشب يعني الجامرة هذا إكسابل حافظ أنا مركز سؤالي قدو بيسي حافظ ورديق له يكلي قفك حمر وين سو آدي قدو ده هذا وين كسو وريجا إنه هو أنت هو الوداق عادو وكر كسو وريجا وسيد كخاص ودبتو أيو كر كبر يا حق يعني الجاب كجليه مركا تدكوا حكت آد ودي يجيب سيئين إن الدولة دي قبل كده يكون مشغول سئين والدوين كسيحر طب مركب يقول إن الدولة دي كانت تكو رئيسي وحكى والدوين حرد بغن تهدد شرطة لكن والدوين كأبو حرنا دان الانجينير كان شعلا هنا السيو نبا والدوين كي مدام الشعب كحريين هدنا قرحي وكدعي قارق يقف كي شعب كان الله أبقلين قارق قرحة ودنا مال هلسة وقاري حسب هو أرتوا اسكعدها تاس واحد ماشي أمن الدرها دي ماتوا ماشي واحد اسبدل إيمانها، for example مركي واحد لعان وقرح ودعاء كله، وضده وحرمسا وقرحة وينه أمني جلوري لمش، سلوه بي وحان وحيهين، وسكيورتي سخار حيا كلام ما دبعتك الأول دعين، كورتك زونك خمسة، هدي جد كل حرام مركا، ودولتي عيدن كجد كحران، ما معناه إذا إنه مالك استحرار راي. تذكر بذي وحكوا إذايان دولدة إنه وحرية جدكي وحرية جدكي ولا حرة هدي هالبري هدي ماش سكوريتي أجره وبعت له غبقة عم بوم كلا إيالان عم وحياه كلا إيالان تذكر أنتوا كل ملهاي إلا حرة لبار ولكي ولا نديفيو دولدة حق ولا ده تاسورت أنا مكو إذانا مكو بلا مكرينا جدك سوال حري إلا حر لندن جدك هاد وندك أجوجنو هدي جدك بابور لا بابور سكول عدو نبعت كده عدو والحرية جدك دن إيه فوت كده والحرية لا مراتي عادي يروح كون أما دقيقة مايا مايا كل ما نسأله أنت كل ما نسوا مذا هتطلبي تبص على جارة هدو هدو ويا شركة أمريكا اللي مشاب بدن جرت أم لو بريجارة حتى مركا أفريقيا هذا كيا سومالي هذا اللي سواء بابلي أنا مقبة إن دول توصلوا هذا وحواي دول دويد داشي وحي كقبة كرتوا كقبتي زون كالحري أو الحري أو الحرنا حتى وضفك مركي وكيس كده بعد وفرسة لا ما جد لك كمال عدتك شعبك على غير وضده دول دو أيده تاس مقبت وطاي وحيابها كله الدول دول جو هذين يا شال هاي إن أوجد بغضب كله أو آه لنا غلافك سوكر نح جري قارك مذا معمول قبلي ده ذلك الصومالية يقولي بقى دولة فدرال كا الصومالية جارهان معمول كجلم ذو جستيد يأرين تاسو وح سلك كوه يسوع يعني شعلها بلنا فلان قينو إيه معمول قبلي ده إيه دولة فدرال كا وده هذا الكي السعودي كسب بلود الجروه اللي دوني إن لوجو حلي أرين تود هالك أي حل جان مريسو وحن شعلها بالمركورة إن أديسو قد بيو معمول كجلم ذو جستيد مدحينها وح أوشيعي إن دبتوين لوج ستيس لما كان عيدا ماذا معمول كاسي عيدا كقل مدوك مجالد العدادة مدح تويد ودي أي جلان رج أو كل شيء إن أي دولان كويهين بس معمول كاسي ده كله مجالد العدادة وح أي شيء إن ده ك عيدا ماذا هالكاسي قبضة النساء أيهين عيدا ما فوق السعودية دولة الصومالية لما كان أي وح كأوجاين إن هالكاسي أي ما دوران بروح عن شغله وربعين تان إن أمريكا هريدي سوق بيو كبعد وسيف لقيت دونا قابك أول عدي عيدا ماذا نيسا مركى أي جلنا مجال هذا عداده يولي بقابك أول وريجين حرمته من تحته إذا إمام الكاسي وكلها مجال داس داو شو ناس سا يا حلي لوريجي جو عنك هين تم تحته إذا جل مدوج عداده الكاسي ومدون كدهم بيا كسر ناين كحمل شيد أها وجو عنك هو هي حرمته من تحته إذا جل مدوج عداده هالقل كنا لوريجي من تحته إذا جل مدوج عداده هيا وحه جامين يي تليا هيدا بصوت سردون كقرن كسم اللي ذقيبت الدجنة الجل مدوج عبد محمود شامع أيضا كقريب غاتن عيدك كمان دوست يدنا بيا كوي لبطنات عبد الله عبد الرحمن حسين توتل أو أحد قدميها الدقمة عداد أو ششرات وقبتي إردا من تحتوي ذا قلمتك أيها الشيقي إن عيدا مدى اللوري من تحتوي عداد أيهين كوا أيها ويكعو سدن إن اللوري كان من تحتوي ذا قلمتك عداد ما شان واحد ذا قناة عيدا مو مليشي بيلا ذا قناة قارن أي وردية كرا قارن سيقل دانا يقول كرين عدسي مركا أن نقذ بالني عيدا كالنساء دولة فدرالكا عيدا مدى حوق ذلك الصوماليات لما أنت ودمرك عوسك وجود بيني وحكسه وشوابي أو أقبلي تليها لما تسجد الجلمة دو عبدي ليرة أضيالك يا مامرك الدقمة يا مسؤولين تهير الجلمة دو ولا ما عندي جان كان يا عوسك عسكت تجي إني متحتوي إذا أمني جيد السوقان أو جعانتك وقفتان إلا وريجان إلهي فلدي جيسالك جرب أيه يهير قشي
sida u jeedeen meeshii waatana maanta ciidamada nisa ayaa gacanta ku haya ee dawladda federaalka Soomaaliya wax dhibihiina kama dhicin wax israsaasay inay kama dhicin wax ku dhintana ma jiraan wax ku dhaawacmana ma jiraan waxaanu hadda ka maqlay dadka xamar la iga soo sheegay inay leeyihiin dagaal ama ka dhacay ama dagaal hadda ka socdo ama dagaal looga baqay inuu ka dhaco meeshan cadaalada amniga ugu horna waa usugna haddana waa sugan yahay annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaana annaga ku og amniga cadaaladoodna cidna lagala gorgortami maayo qof lagala gorgortamayaahi ma jirto ummad baa ku nool ummad baa degan annagaa u mas-uula annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay wixii u danaya waxaan u danaya in annaga kala naqaano qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya ee gaalkacyo mas-uuliyaddii galmudu ugu dhiibatay meelaha ku sheegeen shirkan shiraada uu qabtay gudoomiyaha degmada cadaado ayaa ku soo beegmaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidamada daraawiista oo ku sugnaa xarunta madaxtooyada galmudug ee cadaado dowladda federaalkaana wax ilaa hadda aan jawaabka inama jirto madaxweynaha go-aankan kusoo wada gaarinay garoowe waxba kama fulin midaan fahad ku wada hadalay nairobi waxba kama fulin ilaa hadda waxaad moodaa wax aan dhaqdhaqaaqayn laakiin waa la gaari doonaa insha allah midda wasaaradda arrimaha gudaha hadda oo wasiiru ka shanqariyey nabar aad filaysay muxuus mooye naxdin ma lahaley wasiirkii hadlayay iyo kuwa kaleba waayahan oo dhanba saas ayay ahaayeen warqadda haddanana ku xanibay oo cunaqabataynta isagaa qoray kan ka hooseeya waa ogtihiin inuu hore ka warqada qoray mar hore waa tahay daawadayaal intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi cabdiqaadir bahdoon markaad eegtid khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay mar kale dowladda federaalka ay galmudug istayd maxaa sabab u ah horta waxa weeye waa su-aal fiican horta khilaafka anigu waxaan qabaa wax hadda khilaaf oo weyn oo dowladdii ayaga ka dhexeeya galmudug ma jiraa laakiin maamulka dhexdiisa oo galmudug ayaa khilaaf ka dhexeeya khilaafkana anigu waxaan ku eedeynaa madaxweynaha galmudug asagaa ku fashilmay oo dadkiisii aruursan waayay waayo meelaha haddii madaxweyne lagaaga doorto fursaan baa laga horreeyay asaga cabdikariin guuleeda ka horreeyay wax buuqa ma jiri jirin at leasti shaqadii inkastoo caafimaad allaha siiyo shaqadiisii markuu maaragtay tii caafimaad u timid oo iska casil uu ka tagay lakiin galmudug xilligaas laba ay kale ahayd laakiin ani waxaan ka wadaa tusaale ahaan qofka hadduu mas-uuliyad qaado oo dhahdo responsibility-gan lagu doorto president aa tahay waa inaa adii barnaamijyada iyo dadka shacabka iyo howlahooda iyo siyaasiyiinta inaa xalisid waayo for example marka haddii wixii la xalli waayo dabcan marka waxaa ka imaanaya waxyaaba badan oo the filin marka waxaan ka wadaa marka dowladda shicibkeeda haddii maaragtay ay soo dhaweeyeen sida hadduu sheegaya gudoomiyaha degmada tootoole oo gudoomiyaha degmada cadaado hadda ka dhawaajinayay anigu waxaan qabaa inuu saxsan yahay dadkiisii dadkan deegaanka waa laftigooda haddii marka isu yimaadaan oo nimankii hore u joogay ay iskaga tageen oo nimankan dowladda ciidanka ay joogaan oo danab waa isla wiilasheenna waaye ee meesha fariistaan wax dhibaana uma arko waana wax caalin khilaafkan cusub ee galmudug iyo dowladda federaalka ah horena loo filayay in wixii ka dambeeyey shirkii garowe madaxdu ay ka qayb galeen cala masaarkii madaxweynaha puntland in maamul goboleedyada iyo dowladda isku soo dhawaan doonaan maxaad is leedahay wuu ku dambayn doonaa walaalkii cabdiqaadir bahdoon waxaan ka xumahay waxaan rabaa in yar inaan mindi ugu noqdo arrimihii markii hore ee amniga muqdisho golaha baarlamaanka hadda kalfadhig ugu dambeeyey waa ogeed waxaa aada looga dooday arrimaha amniga oo xildhibaanadii aa doodayay marka waxa ay dadka mucaarad ay samaysteen maa xildhiba dowladdii ayaa ku kala gadisan arrimaha amniga arrimaha maamul goboleedyada waa la mid golihii baarlamaanka dhexdiisa ayaa xildhibaanadii kasoo jeeday koonfur galbeed kuwii kasoo jooday galmudug kuwii kasoo jeeday puntland kuwii kasoo jeeday hirshabeelle ayaa baarlamaankii ka dhex dhahaya waddankii koox baa qabsatay waddankii prime ministerkii madaxweyne koox waxay noqdeen waxay burburinayaan nidaamyada waa xildhibaanadii waddanka weliya maxaad maqlay soo maa si fiican marka waxa weeye walaalkay bahdoon yaanu ka dhigin dadka arrimaha soomaaliya ka falaqooda ama ka hadla dowladdii waxay dowladdii waa ayo dowladdu waa hay-ada institution ah waa golaha sharci dejinta waa golaha fulinta waa madaxtooyada iyo waxa weeye hay-adaha cadaaladda waxay intaasna ka haystaan mandate shacabka soomaaliya
marka haddii shacabkii soomaaliyeed lagu cayaaro oo ay ku cayaaraan koox mandate ilaahay u siiyey prime ministerka marka uu joogay laba weeg, aniga article baa ka qoray, markaas waa markii ay dad hoose ii sheegeen in la rabo in xafiiska laga eriyo Jawaari. Dad badan way la yaabanayeen, war Jawaari meeshan sii looga eriyo? Jawaari waa nin fiican, adigu danjir caalam waa degdegaysaa, mataqaan waruuxan kuli Jawaari waa socdaa, Jawaari waa baxaya. Jawaari April waa tii la bedelay. Waxaad la socotaa dowladdu waxay tiri siyaasad dhexdhexaada qaadanayna, dhexdhexaad waa taqaana. Madaxweynaha safarka ugu horey Sacuudi ku tegey, Imaaraadku ku tegey, Masar buu ku tegey, Kenya ku tegey, siyaasad fiican u qaatay. Markii ugu dambeysay jeebka wuxuu gashtay wadanka Qatar, intii kaloo dhan geesuu ku geliyey, ilaa xeradeenii maanta tababarada ee Imaaraadkii xamar loogu taalay, cisbitaalkii Imaaraadkii xamar ku yaal dadka lagu daweynayey, in la xiray, la baabashay, la yiri Qatar baa kaa fiican. Marka hadda walaalkii Cabdiqaadir iyo inta kale ee aaminsan hannaanka nabad iyo nolol, hannaanka nabad iyo nolol wuxuu ka kooban yahay golo sharci dejin, wuxuu ka kooban yahay golo cadaaladeed, wuxuu ka kooban yahay golo xukuumadeed. Xukuumaddii wasiiradii waraaq qoray, gabadhii wasiiradda ganacsiga ahayd ee Fawzi waxay qortay waad ogtahay. Marka dhibaatada maamul goboleed ka socda, qabaa'ilada reer galmudug isma haystaan. Hadday is haystaan, waxay dowladdu ay ka naxayso, dowladdu waxay xoreyn lahayd Xaradheere oo Alshabaab haystaan, dowladdu waxay xoreyn lahayd oo prime ministerku ka yimid meesha la Ceelbuur oo bulshadii lagu ilaawayba oo prime ministerku ku dhashay. Marka way dhibaatada jirto, waxay ogtahay Hirshabeelle oo dowladda taageertay meesha maanta ay taallo, dorad bay wasiir kale cali wadla socota xasuuqii ka dhacay meesha la baydhabo, wadla socota dhibaatada hadda ka jirta muxuu ahaa dagaalada Puntland ee Al-Shabaab iyo mataqaanaa ay dhibaatada ku wadaan. Marka way dowladdu hadduu qofku aaminsan yahay inuu yahay prime minister Khayre iyo madaxweyne Farmaajo laba, iyo hadduu qofku aaminsan yahay inay dowladdu tahay hay-ado isku tegey oo institution ah, dowladda Soomaaliya wada shaqayn kama dhaxaysa hay-adda ay ka tirsantay. Marka taas waxay keentay in maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay isku hor yimaadaan oo ay ka shakiyaan inay kooxi wax wadato. Arrinta Cabdiqaadir walaalkii dowladda ma aaminsan yahay inay koox gaar ah ay la wareegtay dhammaan hay-adii dowladda, hay-adii dowladda jiro dhan. Ayeh, Cabdiqaadir, markaad eegtid arrintan galmudug iyo midda federaalka ma isku xiran yihiin oo ma isleeyihiin, dhinaca kalese maxaa diidan haddii galmudug dowladda federaalka ah meel galmudug kamid a ciidamo ay u direyso inay u dirto deegaanada laga haysto galmudug gacanta maamulka iyo midda dowladda federaalka waa ka maqan? Horta waa su-aal fiican, qofka fikirkiisu ka hadli karaa, aniga professorkana hadii fikradiisu ka hadlay ana tayadan ka hadlay. Waxaan ka hadlaynaa waa dadka deegaanka iyo waxaan ka hadlaynaa maamulka iyo politikaalka waddanka. Fikirkayga haddaan ku cabiro dowladda waxaa jira dowladda Soomaaliya iyo horta waa federaalka dowladdeenu waaye, laamaha kale oo dowladaha waxaa hoos yimaadaan federaalka dowladda hoos yimaadaan oo dowladda koraa xukunta markii laga hadlayo qaab dhismeed. Lakiin maamul goboleedyada jira, maamul goboleedyada jira dowladda hoos yimaadaan laftigooda political ahaan, laakiin haddana si goodiya isku maamulaan, that's separate waaye. Dadka marka maamulkaas ayaga ay leeyihiin dadka deegaanka waxaa la rabaa inay waxooda xafitaan. Marka haddii waxooda xafidan waayaan for example oo ay ku fashilmaan oo ay dhibaato dhacdo, dowladda inay caawiso dadkeeda lafteeda xaq ay u leedahay, ay markii meeshii ay tiraahdo kaalay isku imaado ay dadkii aruuriso oo mar labaad haddana dadkii maamul fiican u dhisto, aniga wax dhib uma arko. Oo waxa waaye dadka haddii wax qabsi waayaan dowladda ay caawiso asxaarayna fashilmi oo waxba qabsi waaye mala socotaa. Dadka reer galmudug way fashilmeen, aniga haddii rabaa ay eedeeyaano, laakiin waxay ku fashilan yihiin politikaalkooda waxay kaleeyihiin ayaga soomaa, ayaga waxa waaye ayagaa isfashiliyey, qof fashiliyey ma jiro, ayagaa isfashiliyey, ayagaa waxba samaysan waaye, haddii sameeyaan ayagaa lugahooda ku baabashay oo afarta gees u kala istaagay, iyadoo qofna eedayn dowladda Soomaaliya maasha allah. Laakiin ciidamada hadda cadaado tegey ma ahan ciidamo galmudug ay leeyihiin, waa ciidamo federaal ka yimi soomaa. May dowladda ciidamada waa ciidamo federaal, ciidamo federaalka way joogaan gobolada dhan, galmudug keli ma joogayaan, cambaar laga dhigin meel kastay joogaan gobolada Soomaaliya baydhabay joogaan. Ciidamadii dowladda waxaydowladi maamul goboleed ay la wareegaan dadkaa fasiraa si khalad u fasira maahane. Marka hore aniga maraan tagay cadaadan waa tagay, ciidamada dowladda way ku jiri jireen, way joogi jireenba meesha, marar way ka bixi jireen ciidamo oo maamulku leeyahay
iyo ciidamo beeleedna way joogeen. Marka an waxaan qabaa ciidamo hadda sida guddoomiyaha uu sheegay aan raacayna anaga. Guddoomiyaha wuxuu yidhi waxa meesha laga baxshay waa ciidamo beeleed. Marka ciidamo beeleedna wax ma taraayaan, waxna ma qabsan karaan. Annagana siyaasiyiintii gobolka galmudug deegaan galmudug ka soo jeedno, annaga ma aaminsanin beeleed waxaas ciidamo beeleed meel lagu xaray waqtigan. oo waddankii oo horumar socdo oo dowladdiina maaragtay xoogaystay maamul goboleed xoogaysteen in waxaas lagu hadda waqtiga la iskaga dhumbiyo ma qabo. Dowladda hala taageero, ayadaaba ciidan idin keentay oo meeshii maaragtay bas idin samaynayso. Haddii hataa doorasho ay dhacda hataa, ana waxaa qabaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inaydna taageerto, waana siyaasiyiinta deegaankana waa tahay. Caalin, markaad eegtid khilaafka maamul goboleedyada ma isleedahay maamul goboleedyadu xilligan waxa ay ka soo gudbayaan khilaafyadii hore iyo isku xirnaantii maamul goboleed isku xirnaayeen marar badan, hadda waxay noqonaysaa in dowladda federaalka maamul walba uu goonidiis u wajo? Anigu ma aaminsan, waxaan u aaminsanayn waxa ka dhacay baydhab oo kale waad la socotaa. Lafta gareen cabdicasiis iyo dowladdu taageeraday siisay hadda meeshani dood aniga iyo mataqaanaa bahdoon ma aha. Waxa weeye baarlamaankii, golihii sare, aqalkii hoose, xukuumaddii waddankii khilaaf siyaasadeed ka jira oo ah warwixii aan ku wada heshiinay aan wada qabanno oo qaabka aan ku qabanno. Galmudug waa la isku khilaafi karaa, Puntland waa la isku khilaafi karaa, khilaafku waa jiraa. Khilaafka hadday dowladdu meel u eexato oo ay tiraahdo dhinac baan taageeraynaa, dhinacna waan ka tegeyna, wixii dagaalkii sokeeya dib la isugu noqonaya. Marka anigu aan ku dheereen waxaan aaminsanahay dowladdu qaabka ay amniga u waddo, qaabka ay dhaqaalaha u waddo, qaabka ay u waddo isku dhafka ciidanka, qaabka ay ula dhaqmayso saxaafadda, qaabka ay ula dhaqmayso qabaa'ilada qaarkood, qaabka dowladda markaa ma aha, waa dadka mandate-ka haysta, waa madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaasha ciidamada, koox bay noqdeen oo doonaya inay iyagu la wareegaan awoodda waddanka oo ay doorashooyinka la wareegaan. arrintaas waxay keenaysaa markaa in waddanka khalkhal siyaasadeed galo. In xilligan maamul goboleedyada ciidamo la geeyey, marka ugu dambeyntii maxaa sabab u ah ujeedada laga leeyahay, maxay tahay marka aad ka egtid qaab ahaan siday u socoto? ciidamada la geeyey waa ciidamo ka tirsan beelaha meesha degan, ama nin siyaasi wasiir ha wato ama ha wato, waa arrin ujeedada laga leeyahay waa sidii ciidamada loo geeyey baydhabo, in xoog lagu soo saaro madaxweyne. waa tahay caalin, aad aa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii Cabdiqaadir, engineer Cabdiqaadir Bahdo, maxaad ka filaysaa Galmudug State iyo deegaanadaasi iyo in ay kasoo bixi doonto? Ma anigu waxaan qabaa waxaa kasoo bixi doono wax wanaagsan. maamul haddii dowladda hadda meesha ciidamada ma u aragtaa in la doonayo in maamulka hore la burburiyo oo la doonayo in maamul kale oo dowladda taageersan laga dhiso cadaad? Horta ani ma aaminsana in maamul dowladda ay burburinayso. maamulka waqtigiisii mandate-kiisi wuuba dhammaadayba waxbama harin xaaf waxa waaye waqtigiisii waa dhammaaday. Hadda waxa hare haddii wax horeyna waxa macno lahayn waay waqasa marka in madaxweynihii Galmudug in brocesskiisa la bilaabo oo nin walba ninkii ma Galmuduga bilaabaysa mise dowladda federaalka? Maya, wixii dadweynaha siyaasiyiinteena bilaabaya anaaba kowka hadda ani dowladdan lama jiro. Waata dadkeenna marka waa inaan bilaawnaa sida aan madaxweyne kusoo jeer aniga kow waa ninka sharaxa kamid aniga. Waata nin walba marka oo macal madaxweyne xaaf haas sharaxa yimaado wax u diidaa ma leh, laakiin waxaa la rabaa si cadaalada in haddana maamulkii loo istaago. aad ayaad ku wada mahadcelinayaa danjire Maxamed Caalin oo qadka escape-ka uga qayb qaadanaya, engineer Cabdiqaadir Bahdoon oo ku sugan studiyaha. Aada labadiina bid kugu mahadcelinayaa daawadayaal. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya engineer Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doona dhammaantiin waxaa idin kaga tegeynaa sida ayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.